أنا magacaygu waa dahaba aadan maxamed gudoomiye ururka haweenka caasimadda galmudug dhuusamareeb ee waxaan joogaa dhuusamareeb waxaan ku baaqayaa on dira baaq aan dira wuxuu yahay marba hadii waqtigii uu dhamaaday doorashada diyaar dadku u yihiin in isbeddel helaan ay diyaar u yihiin in doorasho degan oo xasiloon oo waqtigeeda ku dhacda in la qabto oo doorashadaas ay tahay mid daahfuran oo loo siman yahay oo cid gooni ah lagu bartilmaameedsanaynin nin kastaabana oo rabitaankiisa iyo maxay ahayd kartidiisa uu ku yimaado taas ayaan ku baaqayaa waxaan leeyahay doorasho daahfuran ha la qabto ha lagu dhawaaqo doorashada gudig doorashooyinkana ha la soo saaro maadaama doorashadu ay tahay qor isku dhiib kala wareeg ay tahay waqtigeedina uu dhammaaday waxaan ognahay soomaaliya 4.5 wax ku qaybsataa markii xilku uu dhammaadana dee waxa waaye ummadda taagtaag bay keentaa laakiin waxaan rabnaa ummaddeenna ummad degan oo xasiloon oo aan xabad iisa ka dhicin oo maxay ahayd jawi degan in doorasho ugu dhacdo waxaan dowladda federaalka ugu dirayaa mudane xasan sheekh iyo ra-iisul wasaare xamse waxaan u dirayaa baaqa aan u dirayaa wuxuu yahay in la soo saaro doorasho daahfuran oon cidna loo xiraynin kursiga qof kasta mana rabitaankiisa iyo maxay ahayd kartidiisa in uu ku imaado waxaan ognahay galmudug waqtigeedii wuu dhammaaday 4 sano u ahaa 4 sano way dhammaatay laakiin 1 sano dheeri ahaa lagu daray 1 sano dheeriga ahaa lagu daray waxa waaye cidna murug ma gelin sababtoo ah anaga waxaan dad nabadda jecel aanahay waxaan dareemaynaa hadda sanadkiina inuu dhammaad yahay intaas ka badan waxaa imaan kara taagtaaga imaan kara marka waxaan leenahay si ay taagtaag u imaanin oo colaad aysan u imaanin si nabdoon oo qor isku dhiibo oo kala wareeg ah in doorasho daahfuran loo qabto bismillaahi raxmaani raxiim anigoo axmed ciise cabdi gudoomiyaha ururka naafada galmudug disability development association oo jooga magaalada dhuusamareeb waxaa dalku u baahan yahay doorasho xasiloon oo si dimuqraadiya ku dhacda oo qof walba uu macnaha isu soo taagi karo doonina karo inuu ka noqdo xubin ama madaxweyne ilaa heer xildhibaan nin walba oo wax doonayaana inuu deganaan wax ku doono maadaama dadka ugu nugul ay yihiin dadka anigu aan hormuudka hadda u aho galmudug jooga una jilacsan iyaga laftirkooda waxaa laga yaabaa inay kamid noqdaan dadka oo macnaha hamiga lehoo wax doonaya oo tartanka soo geli doona qayb ka mid ah hadii alleen marka waxaan soo doorasho xasiloona soo dhaweynaynaa oo si dimuqraadi u dhacdo oo si aqoon u dhacdo nidaam sharci iyo institution ku timaada maadaama doorashadu ay hadda dib u dhacday dabcan waxaan dareemayaa nidaam dalka ka jira oo dowliya inuu ka warqabo asaguna uu ogyahay xilliga ay dowladdu doorashadu ay dhacayso marka in doorasho dhacdaan soo dhaweynayna anaga mar walba madaxda galmudug iyo dowladda federaalka madaxda federaalka labada waxaan ugu baaqayaa galmudug hadda sanadkan doorashadii hore ay ku imaanayhiin madaxweyne axmed cabdikariim qorqor uu ku yimid xoogaa buuq yar oo ayaa ka dhacay buuqaas iyo wixii lamida in laga ilaaliyo oo isla ogol doorasho ay dhacdo iyaguna ay hormuud ka noqdaan si doorasho xalaala loo helo deganaana oo dhib iyo macnaha xabado iyo qanjac iyo midna aydan ku imaan magacayga waa xaliimo macalin axmed kaariye gudoomiye xigeenka ururka haweenka ee caasimadda dhuusamareeb waxaan ku baaqayaa doorasho daah furan oo dadka dhan isu soo sharaxo oo qof kasta meeshii tabaru gaarsiido uu tago oo micnaha nabdoon xasiloon horumar leh deganaan leh aan laga dhigin magaalada micnaha magaalo u kala xirxiran dhibaatooyinka bahalkii ii sheeg ka dhaca markii doorashooyinku soo dhowyihiin qalalaasaha dhaco kaleeto wax qalalaasa inaysan dhicin si xasiloon iyo si amni iyo si nabada inay ku dhammaato doorashada ay ku dhacdo eed waxaan qabnaa in doorashada la dedejiyo waqtigeeda la qabto oo aan loo dhigin dib si aysan u imaanin bahalkii taagtaag iyo culays soo wajaha doorashooyinkii oo aan la dhihin ninkan kursiga xoogu ku haystaa bahalkii doorashada daah furo inay doorashadu sidii ay ku dhacdo si nabdoon xasiloon waqtigeedana dhacdo waxaa dhici kara qalalaaso dagaal culays taagtaag badan inay noqoto micnaha magaaladii meel oo bahalkii uu taagtaag iyo dhibaatooyin ay ka dhacaan jawigeeda uusan noqon mid xasiloon inay noqoto xoogaa gruub gruub haddii aanu nahay shacabka magaalada dhuusamareeb caasimadda dowlad goboleedka galmudug waxaan u baaqaynaa siyaasiyiinta
اسلام رحان تازي مشارحين تا وحيلكا مدعوينها الدولات قبلية تقلم دوك اتاقن إن أي سن نبتقليا أي مارت وشاقيان نبتقلي دي قود قلم دوك ما داما قلم دوك أي أفر سنة يبر إنكا بضم دور بلود أي كسور نعانا ما شيء نبتقليو اسلام رحان تازينا أي حيلقان أن أباهنا هدان شعب كناهي إن إيسان وحق الله سايسان لعين أي نبدأ أي كشاقيان سياسيين تا إيو مشارحين تا iyo inta kale lahayl maantaba waxaan leenahay waa garanaysaa nabada waxa ay tahay maadaama ay nabada shiga uu qaalisnay tahay galmudugna ay sanadihii ugu dambeeyay lagu bartay inay maartay nabadgelyo ay ahaato markaan waxaan ka codsanaynaa siyaasiyinta maartay hadii ay noqon lahayd dawladda federaalka naftirkeeda inay ka shaqeyso sidii ay maartay doorashooyinka ee soo socda ay si amni ay ugu dhici lahayeen galmudug iyo maamul goboleedada intooda kale مدام وقت دورشة يسولو ده هاي لقى يابا إن مارت مامل قوليد قاركود أي هذان سيدا كونفور قلبيد يو قلم دوك يو مامل قوليد جبلان أي كمت هاي إن دورشو إن هذان مركز محاقوب باقينا إن يمد قلم دوك أي كرد عيسا مدام قانا عصدتدي يو مارت دام جردي كون نولاد أي عصمت قلم دوك ناي إن سنة بقلم دوك أي كل ما تان رجعين أرت دورشو إن كي هرو وأي سوال دعين مركز قاركودنا خلاصها وحيالات دبعات أي كنا قلت مركي لقاها اللي قده صوماليا ميلها قار إني كان عان خلاصة لكن سي انت بدا وحاف يعني إن إن نبتقلية ذا لقاها شقية وحول بنبتقلية أقوم بمسان دورشة وحي قفك إلهي أسوى قري حيل كان آن قناية ما دام وحان أي وح أي إله حقي سيكا قرن أيهين وحان ورجينا إني مارت مدحوينها الدولة قولت كقلم أحمد عبد الكريم قرقور وك شقيه مارتي سيدي دورشدان سن نبدلي اي كدعي له بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته مغعيغا وعبد الله صلاح ديريه او جوغا مغالده دسمرب عاصمه مملكه قلمدوق ارمها دورشوينكا اي قلمدوق كدعايا ان سيده فرن لو قبطو وحان اوغو باقا مملكه قلمدوق قفل بو مشرح او سو دوينا قفل بو حمله ولا سو دوينا dowladda federaalka Soomaaliya waxaan ugu baaqaa inay doorashada galmudug dadajido ninkii siyaasi ah inuu halka yimaado oo si daahfur u tartamo qofna ku calaamayno qof caaymayno qof la jaceeyma in doorashada galmudug sida ugu dhaqsiyaha badan u dhacdo ayaa codsalahay aniga oo ah Cabdullaahi Salaad Deeri oo jooga caasimadda Dhexe waxaan ku baaqaynaa doorashooyinkii hore dhibaato ahaayeen waa la is dilay waa la is dhacay waa la is boobay marka wax dan ah ma noogu jirto anaga oo shacab ah in korkeena lagu dagaalamo ciidan la korkeeno dad is soo abaabul ay yimaadaan wax dana lagu ma jirto laakiin doorashada waxaan rabnaa sida ugu dhaqsiyaha badan inuu ku dhacdo oo qofti ilaahay calaf u galo oo qaato xilkaas internet plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah